السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحفتي تقالي عاو حلي قام طال الله قاينا يا سود وهذا ملك استو أجوكتان شترسكي ما عندي قرقة على قلب بحاي حفلة ذا لآذي خمار هذا التركي ذا نحن كنا معاه إنا ما عندي داعي العرسي دواي أصحابي بليس شانل كتاك وعسبتين سسكرابي سمايا يشير قرايا إلا قرايا حط سوايا عادين كحط صنايا سيلا إيغو سوى دعايا دمانتين أدوو دمانت سنتين ماشان وا عبسي عبسي حفتي دو فوقتا ديرا وادادو يي ودنكونا فوقا يي والبهار كوكولولا شالكي جامود إني قد عواب وطال سيلا قفو دريمويا قبو حمباتيرو قبو حمادعايا ورحال يالو والله باشال ايو جيدة مرخوة اسو قدن بيس اسو حس حسي الحمد لله قرقا باي عديان تيجي وما انت حفلة دو قبه دن الرحمة سصورة عن الرحمة وحيستنا وملانا وحرة اذين قدن بيس anyway برسبت ده طلع دانا روانا لكلمه oo aan doonayo in ay waxyaalo iga caawiyaan haday banaan bax tahay iyo haday waxyaalo kale tahay meelo kale xataa waxaan rabaa ah dawladda in ay fududeeyaan insha Allah bidna Allah al-karim hawla xasaasood dhameynahay labadan bari waa heysta jeebkan ku heysta sababta in laga sii horgeeyaan diida laakiin madaba sabtida la kulmaayo already waxa lagama qaban karo maanta already in Soomaaliya dadku ku qarsan yahay la ilaaha illaa hantar Soomaaliya iyo Islaam surka shaalkan ku duudu tax Islaam ka tiinad lagu gooya ama dhiga lagu jira marka meeshaan Yurub la isma aamino iPhone keygina boorsadan dhex gashay already telefoon keyga ku duubaya kan haday iga qaataan xataa iPhone kasta iga qaalisan waqtiin marka walaalayaalo muraadka san leeyahay insha Allah bin Allah kariim birisba een adiga 10ka subaxnimo iyo barka ayaan waxaan doonayaa maadaama isbti tahay weekend tahay oo ayaga shaqeeyaan dadkaasi weekendigana ay een fry yihiin ama free yihiin oo maalinka ay nasanayaan maalmaha ay nasanayaan ku jirta looda maalmooda weekendiga sabtida iyo axada waxaan rajaynayaa inaan uga faa'iideysto 10kii barba ay kulmiyaan ay balamiyaan aan kulmayna insha Allah oo ugu yaraan dad lix qofood lix qof ka badan aan rabnaa inaan ku kulano laakiin corona jiro oo dad badan meel badan oo looda fariista lama helay maadaama meel in lagu kulmaayo meelaha cafeteriyada ah ama McDonald's ka ama meelahan kale lagu kulmi doono marka maadaama aan la helayn meel weyn oo naqaada oo ku shirnaa aan helayn adigu shan qof baa iimaan doonta aniga ayaa lix ku noqon doona arrimo badan ayaan ka wada hadli doonaa kama sii hordhacaya arrimaha aan ka wada hadli doono waxaa jiro xeel badan laga hadli doono biidnillaahi alkariim laakiin markaan ka soo wada hadalno dadkaygii oo aniga waxba idin kama qariya waxaan uma qariyabo dadan xaqarnaa xilligaas qabo ugu dhaca gacmaha barfi noqonayaan wax ma idin soo duubi laheen marka maadaama aniga dibkayga iyo dheeftayda aan idin sheegto oo aniga dib iyo dheef aan idin la wadaago oo idinka laftirkiin aa ii ducaysaan oo adi garataada intii mar kasta waa cabsanayaa wallaahi waa lix saac xameenimo naagna waana meeshaan amare laa ilaaha ila allah maxamedu rasuulu llah billaahi yir wax kale iga dhee wax kale marka waxaan rabaa idinkana inaad kor ii sii qaadaan oo suulka taagtaan oo share gareysaan oo dadka cusub ii dhahaan subscribe ii dhahaan oo markasta qof kasta si share garaya si like garaysaan wax badan iga caawinaysaa biidnillaahi alkariim ani laftika ujeeda saa u dadaalaya waa idin sheeg maanta waxaan idin sheegay cunuga hore in kiis cusub cunuga hadda calash ku jiro cusub kiis cusub in laga qoray cunugan weli banaanka imaan inuu noolaanayo aan la ogeyn inuu dhimanayo aan la ogeyn
إنه محي أحيت وحول بأنت ما وحول بس بدلي كرا صوت الدنيا ده أوجد أن إلهي بقى معمله كونك إلهي بقى معمله حلا جيا بقى إن أيق سي ربان أي سام بقى إلهي وسام كديجن إلهي سوء السجر ربي نقنسة مركز إلهي سوء السجنه ربي نقنسة هدي إلهي قره وأي نقطة إنه قعدت هذا جلا أيق حم قاعدي كران already وح إلهي حق يسكرنا واي هدي أن إلهي قرنا إلهي ما قرن هدي أنت كورس إلهي قرأ إنه أبد كيج إيسون قضى إلهي بقى قرأ إنه أبد كيج إيسون قضى مالك له هدي نقطة إنه كده له إلهي بقى قرأ مركز تربي بقى سامح وضع وحين نقول سياسة خير كوكتشرو لكن حن دري بيا برشر بدن إنه ضد كيج صفوت سعر عيو ضد بدن أو عن أول خرق إلى سحرير جرين إن أدم ودود إنه برشر يجوس سعر يعني مع ذلك يجوس سعر يعني إذا هايان إن سوشيال ميديا والقوشة إن السجبة إن مع سوشيال ميديا وحس وش يقصة مع كانوا وش مع سوشيال ميديا وش يقوى سوشيال ميديا وقرب ككلية هستاني ما عدك لو قرب هستا ما عدك لو إنت كغيرتا هستا ما عدك لو أكون في ساحة هستا مس عدك لو إدعوتا هستا مس عدك لو هلقي هستا هذا فرق عن قرقة يقتها وصعد الشيء يجا بس يدعي في سانتو كذا بيسكو دهاديا والسبتي وانا عن تيك توك يتان سكو صغرا قبل هيك سكلا قرح سكلا شيك سكلا بالكيد نيدا ايق ايديسان كو يوتيوب كو جوغا نيدا ايديسان والله بالله تالله دادك انيقا ايقو دو اي دادك ان انيقا ودنك الى جوغا لابدا بوحا ايقا وناكسن دادك سوشال ميديا كو جرا واي دادك سوشال ميديا كو جرا اد بي ايلا دنقادان aad bay igu duceeyaan markaan qurbaysano noo qurbaysana hay way ila qurboodaan qaar bay ila ooyo wallahi billahi tala shala gabarba anoo tareenka dhexdiisa ku jira oo walwalsan oo usii socda kuwii social ku sii socda bay aragtay markaas intay salaanta xugu tahay wala maxabsata sanaha bay garabkay igu dhigto ooyday hada gabadhaas way ooyday garabkay igu dhigtay bay igu tiri walaan ku soo duceeyaa markasta waana ku duceynayaa bal walaal xakasan socda ii duceeyay bunkiri waxay ku tiri waa khayr Allah kaala soo kulmi gabdho badan oo haysta whatsappkeyga ayaa ducooyin ii soo diraya ayagoo ii ducaynayaan ducooyin codada ii soo dirayaan buraan burro maasha allah tabaarakallah gabar walaasheesa igu soo buraan burtay haddaa bay istaagtay marka dadka social media ku jira wallaahi aan social media isku baranay waa dad aan isku baranay dad iyo qaala maahan dad ila qabiila maahan dad meel igala yimi maahan waa dadka kaliya oo 99% taageera aad ii taageera oo aad iigu duceeya oo markasta aad ii garab taagan oo qaarkood markaan la baxay geesiyad garab la igu yiri geesiyad garab la magacaas ina ka daayo geesiyad garab la bax qaarkood ay dhaheen walaal dhaqaale iyo wax walba kula garab taagana walaal idinka mahadcelinaya dhaqaale uma baahnayan ku yiri marka aad baa mahadsantiin dhammaantiin xaafadaydi baa wax yar ii jirto insha allah biidn illahi alkariim kilibkana ma rabo inaan ku sii dheereeyo marka insha allah biri kulan khayr qaban rajaynaya dadkaas inay wax badan iga caawiyaan ee ii soo duceeya asxaabi intiina kalena waa inuu tiktok iyo lifeka 20 daqiiqo ka bacdi markaan salaada tukado cirbadayda sonkorta qaato baatigayga soo xirto baynoo taa dee waxaan idin leeyahay bisan lof waa idin jeclah wallahi waa idin jeclah I know waa ogaa inaa idinkana jeceshiin maxaa salaama khayr baan idin dhaafay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.